awalan waxaan mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda beeraha mudane Axmed Umiseed waxa leenahay jasaakallahu khayr wa khayr al jasaa een waxa tahay wasiirkii horeeyay ee labada gobol soo kaay keenay waan ka gudoonay een aad iyo aad nabad u maasan tahay een intaas kadib een awalan waxaan hambalaynayaa gobolka awadal guusha ay gaareen shalay waxaan leeyahay hambalyo een halka gobolka sidana waxaan leeyahay insha Allah taala intaa in ka badan baan niga rajaynayaa een mahadiraahay baa iska leh mar labaad een waxaan u mahadcelinaynaa wasiirkeena oo labadii gobol ee Salal iyo Awdalba martiqaad maanta ugu fidiyay een hotel een hotel safari run ahaantii een maxay hadana waxay ka mid tahay dhirigelinada mas'uuliyiintu ay dhalinyartooda ku dhirigeliso kulay gool baan u rajaynayaa intoodaba een run ahaantii gobol unba inta gobol ciyaaraysa qaadi doona kee mar labaad waxaan u mahadcelinayaa wasiirka beeraha Axmed Muumid Sayed oo maanta halkan ugu sameeyay qado ciyaartoyga ma dhalinyarada labada gobol ee Awdil iyo Salal taasoo ah dhirigelin waxaan leenahay wasiir aad iyo aad baad ugu mahadsantahay aad iyo aadna waan kaaga gudoonay martiqaadka aad noo samaysay waxaan leenahay jazaakallahu khayr Allah ka jisaasiyo wana runtii wax waa waajib ku saaran waayo waxa tahay wasiirkii labada gobol ee Awdil iyo Salal waa adiga ah waxaan leenahay aad baad u mahadsantahay waxaan leeyahay wasiirada ka soo jeeda gobolada Awdil iyo Salal kale inaha ku daydaan wasiirka beeraha ku daydaan oo halkan kulay waa Hargeysa Hargeysana hadal uma inaanimeen hawl bay noo nimay hawshiina si fiican baa socotaa waa uga mahadnaqaynaa horta wasiirka horseedka wanaagsan ee uu sameeyay waa integration oo ciyaarta arbacada dhici doonta wasiir dhigna galbeedka ilaa lagu xataa baashe ciyaarta dhici doonta arbacada ayay tan gogol xaal u tahay hadda sumeeyda fahmin in si fiican loo wada ciyaaro la iskuna haneeyo ilaa waxa maayno wada leenahay galbeed bay ula kacaynaa koobkuna inta dambe galbeed buu yaalay waxaan leeyahay wasiirka aad iyo aad baad u mahadsan tahay labada kooxood waxaan uga mahadnaqayaa ciyaarta wanaagsan ee ay muujiyeen waxaan u mahadnaqaynaa wasiirkeena Axmed Muumin Sayed wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Soomaaliland runtii wuxuu sameeyay arrin ku dayasho mudan sunnaha wanaagsan waa in laga dayda ninkii maamahay wuxuu yiri nin baa waxa la yiri cayr buu ahaado awr qulul ahaado doolasa gabadhii ka dhimatay caruurtii awrkii ugu dhaanaamin oo dhuxusha ugu soo qaad qaaday ayaa markii gabadhii ka dhimatay uu qalay baa la yiri kaasa madaxa la qabsoo maxaa awrka uga qashay maxaa awrta uga qashay wuxuu yiri adeer talimateena waa u duugmo tasoo socotana reerkii buu xigsiisin ka doonayay moogta tasoo socotana waaw yaadmo waxaan leeyahay casimadan seed ma aha uun casimad labada gobol loo sameeyay wasiirada kale waaw yaadmo hay soo gaadaan ha ku tala galaan waqtigan waxa iskala miid yahay idana waxaad in leeyahay waar guusha waa aragtaane ha nagala hadhina ha naga hakarin leedin kuleyntiina insha Allah fatiyaad baan ugu mahadnaqayaa sawirada wanaagsan ee soo dhigtay Facebook-yada iyo WhatsApp-yada iyo meel walba ay wuliyeena ka galeen salaad baan isla ugu mahadnaqayaa aadno ciyaartoyadii labada gobol Salal iyo Awdal waxa ay team isku aaruntii marka loo eego gobol haar akhlaaqiyan runtii mahadnaq ballaar baan isoo jeedinayaa een qadadani runtii labadina ciyaartoy ee labada gobol u sameeyay maaruntii noqon mayso een waxa ay ugu dambeysay ka wasiir ahaan waxaan diyaar u ahay markasta een inaan nila garab joogno wixii taakula aad nooga baataan iyo wixii dhiirigelinayba waxaan diyaar u nahay inaan garabkiina taaganahay garabkiina taagnaan doona insha Allah waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadcelinayaa ciyaartoyga gaar ahaan gobolka Awdal ciyaartii shalay garoonka ka dhacday aynu goobjooga wada ahayn sida akhlaaqda leh ee wanaagsan runtii ay ciyaartaadu u ciyaarisay waxaynu sugaysaa ciyaarta intiina dhammaanta wada fadhina
isku gool labada gobol ee hadda gobolna isku ah maanta arbacada runtii aad ciyaaraysaan oo hal tiim loo noqon doono insha Allah waxaan igu dardaaraya in asniyasan oo wanaagsan oo walaalmo wada ciyaartaan guushu ciday raado na isku hanbaliyeysaan intayno hadhay ciyaaraha intayni hadhayna in asidii hore aad u ciyaarisan u ciyaartaan waa lagu tala galay waxaad ogtihiin goolka ay muxuu ahaayey koobka imiga ee reer hawdal markii hore qaadeen oo aad inagu keenteen waxaad ku tala galaysaan inaad la noqotaan waxaad hoosta ka xariiqanaysaan in laynaga helo labadaba inaad ku tala gashaan.